cudurka macaanka ama sonkorowga ama loo yaqaano diabetes mellitus waxa waaye horta waxaa lagu qeexaa in sokorta qofka jirkiisa ay ku badato, sidoo kale brotiinka iyo carbohydrate metabolismkana ay cilad ay ku timaado. Diabeteska markii laga hadlayo wuxuu leeyahay qaybo. Marka ugu horeyso waxaa loo kala qaybiyaa primary cause iyo secondary cause. Primary-ga macnaheedu waxay tahay qofkan isagoo meel kale uusan ka imaan inuu cudurkii isaga uu toos ugu dhaco. Primary-gaas laftigiisa waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo ah type 1 diabetes iyo type 2 diabetes. Type 1-ka waa midka ku dhaco inta badan ilmaha yaryarka ah, waxa uu aad u badan yahay da'da markay tahay 10 jirka ilaa iyo 30 jirka uu aad u badan yahay. Type 2-ga asagana wuxuu aad u badan yahay dadka ka weyn 30 ama 40 uu ku dhaca oo obesity-ga leh ama cayilan. Sidoo kale waxaa jiro nooc kale oo loo yaqaano secondary cause oo tiro badan, kaas waxaa loo kala qaybi karaa endocrinal cause, endocrine system-ka mid oo uu sababo waxaa ka mid noqonaya qofka inuu ku dhaco cudur la yiraahdo Cushing syndrome, iyo sidoo kale cudur la yiraahdo pheochromocytoma, cuduradaas. Waxaa kaloo jiro pancreaticos. Qaybta pancreaska ama ganaca organkaas inuu ku dhaco caabuq uu ku imaan karaa, sida waxaana loo yaqaanaa pancreatitis, ama isaga dhanba in la jaro oo qofka lagu sameeyo surgery uu sameeyo waxa la yiraahdo pancreatectomy, isaga dhan la jaro, taasna way ku imaan kartaa. Waxaa kaloo jiro nooc la yiraahdo pregnancy induced diabetes oo hooyada uurka leh ku dhaco, ama kaasna waxaa sidoo kale loo yaqaanaa gestational diabetes. Waa qayb ka tirsan cudurka macaanka, qaybaha uu dadka ku dhaco. Marka cudurkan wuxuu leeyahay sidoo kale calaamado, wuxuu leeyahay signs and symptoms ama calaamado uu leeyahay. Qofka diabetic-ga ah ama sokorta qaba inta badan waxaa lagu arkaa oo calaamadihiisa ka mid ah kaadi fara badan oo loo yaqaano polyuria, sidoo kale gaajo fara badan oo loo yaqaano polyphagia, thirsty ama on, ma garatay, waxyaalahaas oo dhan aa lagu arkaa. Marka waxaan u kala qaybinaynaa laba qaybood diabetic-gaas calaamadihiisa. Qayb waxay ku dhacdaa waxaa la yiraahdaa type 1-ka calaamaduu leeyahay, type 2-gana calaamaduu leeyahay. Dadku waxaa la rabaa inay kala fahmaan ayagoo gurigooda jooga, markay isku arkaan calaamadahaas si ay iskaga shakiyaan inay qabaan cudurkan la yiraahdo macaanka ama diabetic-ga. Type 1-ka waa qof caata ah, kaadi fara badan leh, sidoo kale leh oon fara badan leh, sidoo kale gaajo fara badan isku arka. Intaas haddaad isku aragto waa in aad la xiriirtaa dhakhtarka kuugu dhow oo aad ka shakisaa inaad qabtid cudurka la yiraahdo macaanka ama sonkorowga. Sidoo kale waxaa jiro waxa la yiraahdo complications ama dhibaato ay sababi karto cudurkan la yiraahdo macaanka, dhibaatooyin uu keeni karo. Waxaa ugu daray saddex waxyaalood in diabetic-ga waxa ay saameysaa neerfaha, qofka way dishaa neerfihiisa, waxaana loo yaqaanaa neuropathy. Tusaale ahaan, qofka nabar haddii uu ka soo baxo qofka diabetic-ga ah oo xaaladda khatarta ku jiro oo complication gaaray xaalad khatar ah, nabar lugta haddii uu ka soo baxo ama musbaar uu mudo sometimes ma dareemayo, musbaarkii uu ku jiro ma dareemayo. Sababtana waa maxay? Neerfihii wax ku dareemi lahaa aa dhaawaca gaaray neuropathy. Sidoo kale meeshaas infection ku dhala karo waxay ku sababaysaa in qofkii laga jaro lugta, diabetic food aa layiraahda, isbitaaladu waa dhooban yihiin, waxay noqonaysaa lugtii madoobaada galaya ama gangrene, qofkiina waxay ku sababi kartaa in qofka lugta laga gooyo. Waxaan dhahnay waxa ugu badan waxaa ka mid ah neuropathy, nephropathy, kelyaha qofka way tirtaa oo damage u geysataa ilaa qofkii uu gaaro renal transplantation, inuu u baahdo kood hore dialysis, qofkii in kelyihiisii la nadiifiyo. Dabadeedna wuxuu qofka isku bedeli karaa marka ay ku feelgaroobaan ama shaqadii kelyaha ay joogsadaan, inuu u baahdo renal transplantation.
in kelidii loo geliyo qofkii qarashaad fara badan uu galo. Sidoo kale waxay sababi kartaa retinopathy, waxay dhaawac gaarsiin kartaa indhaha. Sokortu waxay qatar u tahay saddex organ oo muhiim u ah jirka. Kow, sokortu haddii sokortaada aadan kontrolnayn oo aadan daawo aadan qaadanayn waxay saameyn kartaa indhahaaga. Kow, sokortu waxay kaloo kaa saameyn kartaa kelyahaaga. Saddex, sokortu waxay saameyn kartaa sidoo kale neerfaha. Neerfahaaga ayay saameyn kartaa oo waxaa laga yaabaa in dhibaato kale ay kuu geysato. Complication-ada waxaa ka mid ah sidoo kale infection sida UTI, urinary tract infection, iska ku dhaco urinary-ga ama kaadi mareenka infection-ka ku dhacay keeni kartaa. Waxay keeni kartaa sidoo kale sokorta, pruritus, in skin-ki qofka uu iska xuuqo, iska cuncuno, skin infection inuu ku dhaco. Sidoo kale waxay keeni kartaa vaginitis, waxay dhahayaan, ama balanitis, ninka ragga ah qaybtiisa taranka in inflammation ama caabuq uu ku dhaco. Dumarka iyadana tarankeeda inuu ku dhaco caabuq ama inflammation iyaduna way sababi kartaa. Tacaalida waxaa loola tacaali karaa sokorta markay kugu dhacdo, oo ugu muhiimsan diet control, cuno dheeli tiran oo carbohydrate-keeda, protein-keeda, fatiskeeda waxeedo dhan ay dheeli tiran yihiin. Waxaa ka mid noqonaya cunooyinka la rabo qofka inuu qaato, cunooyinkan diirka leh fiber-ka ah oo diirka leh qofka inuu qaato, inuu qofka totally uu ka fogaado sokorta, iyadoo sababtoo ah qofkan jirkiisaba sokorta ku fara badan. Midda kale, Soomaalida waxaa ka maqan oo aan rabnaa inaan la wadaagno, qofka bini'aadamka ah sokorta meelo fara badan uu ka helaa, briiska cunay siday ku jirtaa, sokorta waxay ku jirtaa burka, waxyaalahaas oo dhan. Sidaas daraaddeed, necessary iyo muhiim kuma aha inaad daily mar walba aad isticmaashid maaragtay sokorta. Qamadiga kale way fiican yihiin, waa cunooyinka la ayaguna diirka way fiican yihiin. Waxaasoo dhan waxay kaabayaan sokorta ma kicinayaan. Waxaasoo dhan meedka wuu isticmaali karaa, hilibka wuu isticmaali karaa, laakiin hilibka waxa waa limited inuu yahay waaye. Qofka waxaa la rabaa consultant doctor inuu leeyahay, dhaqtar la taliyo oo cunadaas ku saabsan dietitian ah. Sidoo kale qofka waxaa looga baahan yahay exercise. Exercise-ka muhiim u yahay sababtoo ah qofka type 2-ga ah oo kale, tusaale ahaan waa dadka weight gain-ka ah ama dadka cayilan, waxaa la rabaa exercise inay sameeyaan. Exercise-kaas wuxuu ka qaab qaadanayaa cunadiisii in la shiido, in maaragtay cunadii laga bixiyo wasaqdii, excretion dhacayo sweet-kaas, waxyaalahaas oo dhan way ka saacidaysaa. Soomaalidu waxaa ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan ama ay qaataan talooyinka dhaqaatiirta, in xalwooyinkan saaska loo isticmaalayo macaanka leh, waxyaalahan macmacaanka leh ay ka fogaadaan, in ay sameeyaan exercise, in ay sidoo kale daawada sokorta oo dhakhtarku u soo qoray in ay u qaataan si regular ah. Sokorta ma ahan cudur leh waqti uu ku dhamaado, waa cudur qofka marka uu ku dhaco aan ka bixin, laakiin ay fududahay inuu qofka la sameeyo, inuu la saaxiibo. Sokorta waxay ka mid tahay cudurada la yiraahdo silent killers, dilayaaga aamusan, iyadoo iyo hypertensionka ama dhiigkarka. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa qofka inuu la saaxiibo sokorta, mar walba inuu cabbiro sokortiisa meesha ay marayso, in sokorta intakeeda ama qaadashadeeda uu yareeyo, exercise-kaasi waxyaalahaas inuu sameeyo. Mudul Real Estate, mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray maanta waa laga gudbay. Ma fahmin? Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad si casri ah loo maareeyay. Allah, muuqaalka wacanee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha laynda daraan darsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timi. Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca: kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka, ganacsi iyo deegaan, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartments-ka iyo dhismooyinka kale. Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqeynaysaa hufnaan, degan uglaan iyo xirfadyahannimo, hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaartahay.
waa sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate. Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafada Taleex ee degmada Hoode. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 0614 67 47 77 ama 0614 49 78 78. Mudul Real Estate. Mudul.